ciidamada booliska Soomaaliland ayaa soo bandhigay waxyaabaha amniga duuriya ee ku soo qabteen howlgalo kala duwan ee ka sameeyeen qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Saraakiisha ciidanka Soomaaliland, gaar ahaan kuwa booliska oo warbaahinta kula hadlay halka lagu soo bandhigay waxyaabaha amniga duuriya ee ay ka mid yihiin qamri iyo waxyaabo la mid ah, ayaa sheegay in ciidamada dadaal dheer ay ku bixiyeen kadib ay soo qabteen dhalooyinka qamriga, waxaana ay sheegeen in dhinaca diinta iyo dhaqanka laga soo weeraray. Waxaan ay shacabka ay fareen in ay la shaqeeyaan ciidanka. Khamriga aragtaan halkaas safan idin muuqda oo dhan 675 litir oo hadii la qiimeeyo kiiba yahay $35 oo ilaa $24,000 ku dhadhawaanaya. Waxaana lagu qabtay baabuurka Land Cruiser-ka halkaa taagan iyo hal eedaysane. Waana waxyaabaha inagu furan sidii uu taliyaha ciidanka booliiska hore ugu sheegay. Dagaal bay inagu furan, maaha wax caadi ah. Diintii, dhaqankii, dadnimadii intiba waa laynaga soo weeraray. Mashruuc baa inagu socdaa. Haddaan ummaddu ku baraarugin oo aan dadweynuhu u kicinna, jiilkii inoo soo kacaya wuu ku baaba'aya. Iminkana meel fog baa laynala marayaa, iyagoo dadweynuhu aad noola shaqeeyey oo kanba iyagu suuro geliyeen in la qabto. Waxaanu codsanaynaa inay haddana way arkeen xaaladdee gurmad qaran dadweynuhu ay ka qayb qaataan, iyadoo biliiskuna u diyaar yahay. Waxaan mahad gaar ah u soo jeedinaynaa ciidankii biliiska xalay hawsha ku guuleystay oo ay hoggaaminayeen taliyaha qaybta galbeedka iyo taliyaha saldhigga Axmed Dhagax. Abaalmarinteedana Ilaahay bay ka heli doonaan, ummaddii ka heli doonaan, taliska ciidanka biliiska ka heli doonaan. Waana arrin u taalla dhammaan ciidanka biliiska meel ay joogaanba inay dadaalkaa wadaan. Ciidanka booliska Soomaaliland ayaa maalmihii dambe kordhiyey howlgallo ay ka sameynayaan deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobollada Soomaaliland, ayna ku soo qabteen waxyaabaha amniga duuriya. Faadima Maxamed, warbaahinta City.